hilaac ururka hilaac oo kale waan ku taageersanaa anigu in laga qaado xilka sababtoo ah uu la aanbaday Cabdullaahi Darwal uu ka ahaa xurkaas imi koo tusaale ahaan oo kale waxa uu ka baxay nidaamkii anshaxii doorashada iyo xeerka loogu talagalay uu ka baxay urursaasadka horseed waxa uu ka horimi mar haddii doorashadii la mudeeyay waa qodob kow waa dambiyadii waxay soo hoos kariyaan ka dhalinay marka waxa weyn waxa waajiba in ururka horseed la anshax qofka xisbiga wata ama ururka siyaasadeedku mar haddaanu qancin karin bulshadii reer Soomaaliland lix gobol aanu qancin karin oo dadkii aanu qancin karin sidee way suurtagal ku tahay inuu raahdo doorasho madaxweynaan dooniyo marka ama xildhibaan qodax ahaado ama mas-uuliyiin ha ahaado ama siyaasiin ha ahaado si cad waxa uu qodobkaasi sharciyan uga reebaya inaan cidna saameyn ku yeelan karin muwaadinka cid uu dooranayo hadda barbarkayga waxa taagan garyaqaana Cabdiraxmaan Saleeban ee cilmi oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliland garyaqaanka waxaan ka weydiin doonaa arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale dambiyada ka dhasha doorashada maadaama oo sanadkan 2024 la filayo in ay ka dhacdo Soomaaliland doorashada ururada iyo sidoo kale madaxtooyada garyaqaan ku soo dhawow xeer 91 xeerka doorashooyinka 2023 waxa jira dambiyada doorashooyinka lagu galo qodobkaas waxa uu sheegayaa dambiyada la xiriira isku soo baxa bulshada kow wuxuu sheegayaa qodobkaas kow dhiirigelin buu sheegayaa qofka in dadka lagu dhiirigeliyo dambi inay galaan laba qodobku waxa uu sheegayaa kicin dadweyne iyo carqaladeyn doorasho saddexda artikalba qodobka 120 xeerka doorashadii ku jirta dadkaana sameeyaa waa dambiyada la xiriira dadku inay sameeyaan xilliga